فيه شهر الخير يا أعظم شهري، أنزل الله به أعظم ذكري، يغفر الله لمن صام احتسابا كلما أسلف من ذنب ووزري. فيه شهر الخير يا أعظم شهري، أنزل الله به أعظم. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. قال الله تعالى في كتابه العزيز: يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون أياما معدودات. صدق الله العظيم. الحمد لله إلهي بام هذل سبحانه وتعالى نسوق قارسيي بشي بركة سنادي أو رمضان أو أهذي أفضل من أفضل الشهور أهذي بلاتي أقو فضلق بدنادي وحا أي كل من أيسو مرك الله في ريو وحا إلهي سبحانه وتعالى أي نكم هذين أينا أنقو سوجوغني بلا بدن أو رمضان إلهينا ونسو وافجيي oo ka faa'iideysanay haddana in bishaan aynu soo waafaqno oo ilaahay subxaana wa ta'aala umrigeena uu soo gaarsiiyo inta ummatul muhammada oo ilaahay bishaan umrigeeda uu soo gaarsiiyay ayaa bishaan waxay u tahay farxad weyn ayay u tahay marka hadda waxaanu ka hadlaynaa insha Allah ta'aala duruus oo la yiraahdo duruus ramadaaniya oo ku qaybsan bisha ramadaan oo barakeysan soddonkeeda munaasabooyin fara badan aynu ku soo qaadan doono oo markaasi waxa weeye saddexda qaybood oo bishu ay tahay oo qaybta koobaad oo waxa weeye ashrul awaailka ah iyo awsadka 10-ka ah iyo aakhirka 10-ka ah intaas ayaanu soo qaadanaynaa waxaanu soo qaadanaynaa hadii Ilaahay yiraahdo duruus markaasi soddonkaas ku qaybsamaysa oo la yiraahdo duruus ramadaaniya oo markaasi noqon doonta 10-ka ugu horeysa maxaa yeelay rasuulkeena Cali saatu wasalaam waxa uu dhahay ramadaanu awwaluhu rahma wa awsaduhu maghfira wa aakhiruhu itqun min annar رمضان أول كيسو ورحمة إلهي نحريسيسة أيا سعطة وضدك مؤمنين تاهو صائمين تاه وأمرك إلهي قاتي أيا رحمة دا سلاية ورحمة خاصة ووحا ويهور تمرول بإلهي سبحانه وتعالى دومن كيسة وأون حريسان أيا وضدك وناسنو محسنين تاه إلهي واتور أي سبحانه وتعالى إن رحمة الله قريب من المحسنين إلهي سبحانه وتعالى الرحمة دي سوحي ودودها ددك محسنين تا رحمة دا سوحي ليلة رحمة أو عامة أو ساعد والباء يزمن كستا بل والباء وحاوي وقت كستا جوك تايا ليلة هذا لكن بشان رمضان رحمة دا نبغان عليه الصلاة والسلام ودهي أوله الرحمة wa rahmat khaas ah oo gaar ahaaneed oo bisha tan ramadaan oo barakeysan gooni ku ah marka rahmadaas waxa helaya qofka saaimka ah oo ilaahay daraadiisa u sooma oo ilaahay subhanahu wa ta'ala amarka alla qaatay maxay yeelay ramadaan sidaynu ognahay waxa weeye ruknun min arkaanil islaam weeye waa rukni kamida arkaanul islaam oo markaasi in la fuliyo waajib ay tahay ayadoo waxa weeye amuurahaas wujubu ramadaan aynu ka hadli doonayo waxyaabaha uu ku waajibayo oo axkaam fara badan aynu soo qaadan doono
oo axaadiista nabigeenna calayhi salaatu wasalaam ugaga waramay. Haddii marka la yidhaahdo awsadkiisa oo waxa weeye tobanka dhexaaneh, rasuulkeenna wuxuu dhahay calayhi salaatu wasalaam maqfiro weeye. Maxaa yeele maqfirada waxaa helaya dadka waxa weeye raxmaddu ay haleeshay bisha awalkeeda ay haleeshay, ayaa waxay u baxayaan tobanka markaasi wasadka ah ama bartanka ah, waxay u baxayaan ilaahay subxaanahu wa tacaala dembigooda inuu dhaafo. Hadda qof haddii dembigiisa la dhaafana ilaahay jannadiisa ayuu gelayaa. Marka haddee tobanka ugu dambaysane wa aakhiruhu cidqun min annaar ayuu dhahay rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam. Bisha ramadaan aakhirkeedana waxa weeye naarta ayaa la yska xuraynayaa. Dadkii saa'imiinta ahay oo bishan ramadaan soo soomay oo awalka raxmaddii ay haleeshay awsadkana maqfirada ay haleeshay ayaa ilaahay subxaanahu wa tacaala naarta uu ka xuraynayaa. Marka waxa weeye bisha inaanu intaas ka waafaqno ayaanu doonaynaa. Duruusteennana waxa weeye waxaanu ku soo qaadan doonaa tobankaas hore iyo tobanka dhexe iyo tobanka dambe duruus munaasab u ah oo la yidhaahdo duruus ramadaaniya ayaanu u soo qaadanaynaa. Haddana waxa weeye waxaa bilow noo ah casharkii koowaad oonu ku iftitaaxayno bisha ramadaan wujuubkeeda aynu ku iftitaaxayno. Horta waxa weeye dadka muslimiinta ah ilaahay wax badan ayuu siinayaa bilaha, waxa weeye bilo badan oo fadlaa'il iskale ayaa jira, iyadoo bisha ramadaan ay tahay bisha ugu fadliga badanne. waxaa fadliga u yeelayana sida noo imaan doonta waxa markaasi ay kulminaysa bishaanu oo ku soo arooraya oo khayraad ah ayaa waxay keenaysaa bishaanu inay noqoto bilaha bisha ugu fadliga badan ay noqoto. waxaanu hadda soo marnay bishii Rajab, waxaa kaloonu soo marnay bishii Shacbaan oo markii waxa weeye ay kaamil noqotay aynu maaragtaya bishii Ramadaan aanu soo gaarnay oo soonka uu waajib nagu noqday. Bilahaas laftirkoodu waxa weeye bilo khayr badan weeye, laakiin sida hadda ay kala yihiin rasuulkeenna calayhi salaatu wasalaam xadiis oo dabaraani ku yaala oo dabaraani oo wariyaan dhihi lahay kitaabkiisa awsadka iyo maaragtaya kutub fara badan oo kaleentood ayaa laga helayaa. Marka nabigeenna calayhi salaatu wasalaam wuxuu dhahay Rajabu shahru ummatii ayuu dhahay. Rajab waxa weeye waa bisha ummadeyda. Wa fadlala allahu calaa saa'iri shuhuuri ka fadli ummatii calaa saa'iri lumam. Bisha Rajab waa bisha ummadeyda uu dhahay rasuulku calayhi salaatu wasalaam. ilaahay subxaanahu wa tacaalaana bishaas waa fadilay oo wax dheeraada ayuu ilaahay siiyey, waxauna ilaahay ka fadilay subxaanahu wa tacaalaa bilaha intooda kaleentood ayaa laga fadilay. wa fadlala allaahu calaa saa'iri shuhuuri ka fadli ummatii calaa saa'iri lumam uu dhahay. bishaan ilaahay subxaa bisha Rajab ilaahay baa fadilay subxaanahu wa tacaalaa. waxaadna ogtihiin bisha Rajab inay ka mid tahay ashhurul xurumka ay ka mid tahay. marka ayada laftirkeeda soon waa uu ku jiraa, bisha Shacbaanna sidaasoo kalentood soon ayaa ku jiro, nabigeenna waa soomi jiraa calayhi salaatu wasalaam. marka hadda bilihii oo waxa weeye ramadaanka ka horeeyey bisha Rajab ayaa fallaa'il iska laheeday sida nabigeenu yidhi calayhi salaatu wasalaam Rajabu shahru ummatii. Rajab waxa weeye shaha bisha ummadeyda weeye, ilaahayna wuxuu ka fadilay bilaha intooda kaleentood sida maaragtaya ummadeyda loogaga fadilay ummadaha intooda kale. maxaa yeele waxaanu ognahay oo ilaahay naska qur-aanka uu ku caddeeyey ummaddan ummatul maxamed ah in laga fadilay ummadaha intooda kale. suuratul baqara waa tawdha ilaahay kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaasi ta'muruuna bilmacruufi wa tanhawna cali lmunkar. waxaan dhihi lahay waxa weeye waa bisha suuradda oo suuratu aal cimraan. suuratu aal cimraan ilaahay sidaasuu ku dhahayo ummaddan ummatul maxameda ummadaha in laga fadilay
ayaa ilaahay subxaanahu watacaala uu ku caddeeyey. Marka hadda bishan oo bisha rajab waxaa laga dhigay markaasi nabigu waxa uu ku tilmaamay inay bisha ummaddiisa ay tahay, bilaha intooda kalena laga fadilay sida ummaddiisa oo ummatul maxamed looga fadilay ummadaha intooda kale. kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaasi ta'muruuna bilmacruufi wa tanhawna cani lmunkari wa tu'minuuna billaahi, ayuu dhahay ilaahay subxaanahu watacaala. Marka haddee khayriyadaasna waxaanu ku helnay inaan macruufka aanu isfarayno, munkarka aan iska reebayno, ilaahay subxaanahu watacaala aanu rumaynayno. marka bishaas waxaa laga fidilay, ayuu dhahay nabigu calayhi isalaatu wasalaam, bilaha intooda kaleentood sida ummadayda looga fadilay ummadaha intooda kale. sidaas ayay markaasi waxa weeye bishaas rajaba ay waxay aheeday bil oo fadli badan ayay aheeday. haddana nabigu waxa uu dhahay calayhi isalaatu wasalaam, wa shacbaanu shahrii, ayuu dhahay bisha shacbaanne waa bishaydii, ayuu dhahay rasuulku calayhi isalaatu wasalaam. bishii rajab nabigu waxa uu dhahay calayhi isalaatu wasalaam, waa bishi ummaddayda. shacbaan markii lasoo gaaray, wa shacbaanu shahrii, ayuu dhahay nabigu calayhi isalaatu wasalaam, shacbaan waa bishaydi, ayuu dhahay. wa fadala allaahu calaa saa'iri shuhuuri ka fadlii calaa saa'iri alambiyaa'i, bilaha intooda kale ayaa ilaahay ka fadilay sida aniga laygaga fadilay ambiyada laygaga fadilay. maxaa yeele rasuulkeenna calayhi isalaatu wasalaam ambiyada dhammaantood nabigeena laga fadilay. marka bishaas iyaduna waxa weeye waxaa laga fadilay bilaha intooda kale sida nabigeena calayhi isalaatu wasalaam looga fadilay ambiyada inteeda kaleentood looga fadilay. marka hadda in ay falaa'il ay iska leedahay oo haddana nabigu calayhi isalaatu wasalaam shahrii uu dhahay oo asagu isu ilaafeeyey, ayaa bishaas iyadana waxaa kaaga muuqanaya shacbaan oo waxa weeye ramadaankan noogaga horreeyey inay iyada laftirkeedu bil khayraysan ay ahaaday. marka hadda bisha ramadaan la soo gaarane waxa uu dhahay nabigu calayhi isalaatu wasalaam, wa shacbaanu, waxa uu dhahay rasuulku calayhi isalaatu wasalaam, wa ramadaanu shahrullaahi, uu dhahay bishii hore oo rajab, rajabu shahri ummati, uu dhahay nabigu. bisha oo shacbaanne waxa uu dhahay shacbaanu shahri, wa shacbaanu shahri. bishii ramadaan oo hadda aynu ku jirnane oo awaa'ilkeedii aynu maaragtay bilaabayno, nabigeena calayhi isalaatu wasalaam wuxuu dhahay, wa ramadaanu shahrullaahi, ramadaan waa bishi ilaahay. oo bisha ramadaan ilaahay subxaanahu watacaala ayaa loo ilaafiyey amba alla xaggiisa ayaa loo tiiriyey. wa fadlala allaahu calaa saa'iri shuhuuri ka fadlillaahi calaa khalqihi, waxa uu dhahay nabigu calayhi isalaatu wasalaam, bisha ramadaan waxaa laga fadilay bilaha intooda kaleentood sida alla subxaanahu watacaala khalqigiisa looga fadilay. marka hadda waxaa markaa halka aad fiiriso waxaad ogaanaysaa bisha ramadaan fadligeedu wax la soo koobi kara inuusan ahaynin. maxaa yeele haddiiba ilaahay subxaanahu watacaala loo ilaafeeyey oo bilaha waa laga fadilay la yidhi sida alla subxaanahu watacaala khalqigiisa looga fadilay, ilaahay iyo khalqigiisa tafaawudka u dhexeeya ama waxa weeye waxa u dhexeeya oo farqiya ama falaa'ila wax caqliga ka weynay noqonaysaa oo cid sifay karta aysan jirin. bishan ramadaan marka iyaduna sidaasoo kaleentood ayaa waxa weeye falaa'isha ku jirta, cid markaasi waxa weeye sifay karta ma jirto. waa bil markaasi wax badan oo falaa'ila ay soo aroorayaan, waxaa nasiib iskale qofkii ilaahay subxaanahu watacaala bishan uu soo gaarsiiyey oo alla uu waafajiyey asagoo waxa weeye bilo ramadaana soo waafaqay, ilaahay subxaanahu watacaala waafajiyey ee markaasi soomay oo amarka ilaahay subxaanahu watacaala oo amrul wujuubka fuliyey, waxa uu noqonayaa asaguna waxa uu helaayo wax fadligooda markaasi caqliga ay ka baxsan yihiin ama aan cid garanaysaba aysan jirin maadaama bishaanu bil aad iyo aad u weyn ay tahay. marka hadda waxa weeye ramadaan ayaanu maaragtay hadda gelaynaa ilaahay mahadiisa. ramadaanku waxa weeye waxaanu gelaynaa soonkii la soomaayo oo waajibka ahay. marka hadda soon ama siyaam markii la yidhaahdo luqada waxaa la yidhaahdaa waa mudlaqul imsaak,
إلا إسك أف هايستو أياه وحاول السيام لي لهذا وعاكم إذا إن لغة ساس أوتاي هذا الكي مريم بنت عمران مركي لغا سؤال ويل كيدي ونبي عيسى هاي وحي تير إني نذرت للرحمن صوما فلن أكلم اليوم إنسيا أنا والله رحمن كان وحاول نذري صوما مركا صون كاس وحاوي إمساق وي لغة لفتر كيدا أياه قرآن كاللغي هليا ما أنتنا وح إنسيا لهاد لمايو صون لكن هذا النص قالي وبشان رمضان إنه سومينه حق الشرع وحوي الإمساك عن المفطرات وحيابها وحأفورية وأن خصو قادنا إن الدروس تين صوص عطا إن لقى أفها يستقول لجوجيو أيا لوبا هاي هاي لقى بلابو فجر كصلاة الصبح مركا إدلانا يسو لقى بلابو إلا قرح ذو إكدع يسو نيو أو مخصوصا إيدو لا إيمانا يو بشان رمضان وحال فرل يالي سنة كل بعد او هجرية ده ايا لفرل يالي مركا هذا وحوي انت نبغينا عليه الصلاة والسلام مكا وجوغي وسدح يطوان سنة هذي رمضان لسوما يما او سنجرين مركا نبغينا عليه الصلاة والسلام مدينة او تغي وحيابها تشريعات كابا وقت اس ايا لسميي سنة كل بعد او هجرية ده ايا مركا اسا وحوي ايا لفرل يالي ايا دو مركا سوى حوية شعبان اي تهي شعبان كاس ايا لفرل يالي سوى حوية فرل كولا كوسدو بشه رمضان حكمة مركا سوى حوية هادا بشه رمضان لو سو مايو وحوال بو حوية حكمة ايا كدن بيسا حكمة مركا سي اما فائدة الصوم ادي اينو وحكا سو قادنو وحوية فائدة الصوم كو حوية كو وحاء مركا سوى لغي هلايا صحة الجسم وي جيرك ايا كو عافيماد اي صونك وها او ليهي عافيماد ايا لغي هليا قفكه مثلا بهدا وها وي عاديقه اه صونك و هو كهليا عافيماد زياده ايو كهليا معايير جيركيسان وها الهي سبحانه وتعالى صونك 12 بلود او سندك او يهي بل كميدا ايا وها وي صون لا اسكو فرل يلي ارينتاس وا مصالح او امدان امت المحمد مصلحة ذا وي اي واحد باتاه او صونكو كينا يا مجرته صونكو فايدة ايو كينا يا مركي صونكو ودشينا ينو صونكا كنحنو او ان اراد صون ايان نغوط اشي ارنتاسو حوية ماهن صونكو وان لغو فرحا انو غنيمة ادي اد وين او يهي او غنيمة كبرى او يهي ان لغو قادا لوبا هنية او لغا فايدة استو قفكي وحوية عافمات ابا هنه صونك أيوك هلا ياهو وحوية صحة الجسم واي وحك سو إلهي نوجدي وأما فرل أما الصناء وحا نفتين أغسقا فإذا يا أغسقا وحاك الله كسقا فإذا كمدا كسر النفس نفت إن لجبيه نفت هدي دائما أي وحعنته وأي كبريسا توالع عليك تجيسا مركا وحال الربا نفتان انكسار إن لجليه أو نفت أي توالع ذو أي أغاتو نفوس تكالنتود أو دتك باهن أو فقراء أو وحبا هاي سنين إن أي وحي كسوغان تهي أغاتو معايا لصون كوحو سميا قفك غنيجا أي قفك فقيرك أيو سميا معايا لقفك وحوية غنيجا أو أساقو مرو البئيس كدريكسن وحالا روا مركو صومو إنو حصوص مركو قاجود أو أومو إنو أغادة دتك فقراء وحي كسوغيهن أغادة الروا وهاك الله كسوغا فايديسا قهر الشيطان شيطان كان قهر ايوكي هاي معايا الى الشيطان كو عدوغ الهي قفك مؤمن كامركو صومه وعبادة داسو اي كموقته وحاوية قهر اي كتايو سندلاء اي كتايو كدلوه بايا مركا الشيطان ان لا قهرو اللا الدلين والوه باهاية وهاك الله فايديسا كميدا ديب الفم عند الله تعالى وحاوية افكان او ديب نقضة او وح عرفان نغضة الهي اكتيسة ديب كان نغضة معايا لو حانكو تجدونا ولا خلوف فمي الصائم اضيب عند الله من ريح المسك قف كمارة يا صائم كافكيسة حيابض امد عرط فوليسة الهي اكتيسة مسك غيك عرف بضانت مركا وحوية ديب الفم عند الله تعالى ساسوي او قف كماركا او صائم يهي ملائكتا ايا افكيسة عرف صنيسة ما شهد انك اي نراتا ريح كريها مركو قفكو حوية عنتظا او كداهو اما او اومو بيوايو
وحوي إلهي أكتيسة وعرف بضنين قنيسة. فإذا صانك وحاكم إذا صفاء القلب قف كان قلبي جيس عيا سافي نقنية قف قلبي جيس سافي هاي أو ما رت يا قلبي جيس صديب هاي أو وحوي الحمد لله وحون نقنية قف آدي آد ما رت يا أو ظهرا أو وناسا أيو قف كن نقنية حاكم إذا فإذا غفران ذنوب دم بقى يا الله يسقط عفايا محايا لهذا حديث كأي نسوق هذا إني أو نبي عليه الصلاة والسلام أو نهي رمضان أوله رحمة وأوسطه مغفرة وحاله هلا يا صانك دم بداف له هلا يا دم بداف برك له لو حاكلو فإيسا كمذا عظيم الأجر أجر وين أيا إلهك تسلك هلا يا وجورت أيا وحل لك هلا يا ندروسين الدمان خصوق هذا إني أجر وين أيا إلهي أكتيس لك هلا يا وحاكلو كمذا فإذا إيسا علو المنزلة في الآخرة آخرنا إلهي أكتيس الدرجة السرع أيا لك هلا يا قفك صائمك درجة السرع أيو إلهي أكتيسك هلا يا وعكلوه كمذا فإيسا ما رتيا الاتصاف بوصف الملائكة وحوية إن لقصف به ملائكة صفة ذاته ملائكة وحنا معنان وحنا معبان مركة وحوية قف ملائكة وحنا معنان وحنا معبان ساس دراد يدقف كانوا صفة ملائكة وكسفه بيا وعكلوه كمذا فإيسا القرب من الله جل شأنه إلهي سبحانه وتعالى إن له دواده او إلهي لو دواده سبحانه وتعالى ضاعدس لوغو دواده قربك سو مركاس قرب او معنوي اه او ان حس اهين إلهي سبحانه وتعالى ان لو دواده قفكاس او مقربينته إلهي سبحانه وتعالى ادو او كميد نقدو انت سو فائده يا واخ كلو لسو كوبي كارين ايا سونكو اسكليه مركا هدا واخ ويه ميل كلو او هدا فائدهاس لغي هلايو وا ايرتahay اما انت سو فائده يا ان كسي بدن wax jamcinaaya ama bil lagu helaayo bilaha kuma jirto saas daraadeeda dadka muuminiinta ah waxaa loo baahan yahay amarka ilaahay subhanahu wa ta'ala inay ajiibaan oo ay markaas soomaan marka insha Allahu ta'ala darsigan hadda intaas ayaan ku iftitaaxnay oo darsigeena koobaad ah darsiga labaadna waxaanu ku qaadanayna wujubu soomi ramadaan aayada quraanka iyo xadiista soonka wujubkiisa ka waramaysa ayaanu soo qaadanayna marka darsiga aynu ku iftitaaxaynay bishaan barakeysan oo ramadaan duruusteena ramadaaniyada ah darsigaas ayaa ugu horeeya inta kalena waxa weey saasay noogu soconayaan hadda halkaas aan ku soo koobayna darsiga furashada ah ama sa iftitaaxa ah wabillahi tawfiq wa salaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. فيه شهر الخير يا أعظم شهري أنزل الله به أعظم ذكري يغفر الله لمن صام احتسابا كلما أسلف من ذنب ووزر. فيه شهر الخير يا أعظم شهري أنزل الله به أعظم ذكري يغفر الله لمن صام